وطني هودا لاتا اللي مكاكوش انا افورا وطني تورا شادا اوهورا وطني نهو كاميتا iyadoo la galay wajigii labaad ee ololaha doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa kumanaan iyo kumanaan taageerayaal xisbiga wadani ayaa isugu soo baxay fagaaraha weyn ee khayriyadda magaalada Burco waxana saaka waabarigii hore magaalada Burco ku waabareysteen waxaan ka yeeshaa ka baxay gaadiidka taageerayaasha xisbiga wadani oo maanta si muuqda looga darmay magaalada Burco waxana saaka shacabka la damaashaday hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Xirsi Cali Xaji Xasan iyo masuuliyiin kale oo tiro badan oo dhamaantood ba halkaas ku hadlay taageerayaasha tirada badan ee xisbiga mucaaradka ee wadani isugu soo baxay fagaaraha khayriyadda magaalada Burco waxaana ka mid ah hadalladood oo ayaamaha kana aad arkayseen waxyaabaha uu magaalada ka sameynayay nabadgelyo darada ah walaalayaal waxaanu idin leenahay xisbiga wadani waa xisbigii guusha xisbiga wadani waa xisbigii guusha waa xisbigii isbadaldoonka waa xisbigii horumarka waa xisbiga wada tashiga waa xisbiga aqoonta waa arkaysan xisbiga wadani yahay xisbigii guuleysanayay ee uu shacabku doortay oo raalida ka yahay guushina waxay naga xigtay maalmo yar oo kooban walaalayaal waxaan idinka mahadcelinayaa nabadgelyadii fiicnayd iyo isoobixii fiicnaa aad horaan samaysteen tiibaanu marti idinka nahay maantana aamusa bismillaahirrahmaanirrahiim allahu akbar الله أكبر قلبي يا دعو قلبي يا دعو وطني أقول أستو سوالنا أقول أستو فرمرك هاو دقاقضو عبد الرحمن عبد الله يا الله عليو قلبي أمرك يقول در رئيستان وحي استبع ودوينك وحي بربريان قاديدك وحي الحلية مضحلي الحسبي قبطني وحي رقوب آغي يا برا صاحب قبل قطولين تنيا غيمة بليسك iyo dhammaan maamulka gobolka in si degdega faraha looga qaado ragga la haysto ee lagu xulxunay sida sharci darada baabuurtoodii la burburiyey oo kow ka yahay beel daatiya xuseen faarax xandulle taageerayaasha waxaanu kelmad kale yaan idin xasuusinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland baa xisbiga kulmiye uu furay tartanka doorashada tartanka ay hadlay gudee maalintii kaabeenka xisbiga kulmiye maalintii dambe daraade ku xigtayna waxaa furay gudoomiyihii xisbiga rayska intaa leeg waxaa loo saaray burcamiyaa garanaysaan waa taageerada xisbiga wadani ee laba jibaarantay ee idinka muuqata kumayaabay yuu ka yaabay aad baa u baahsantihiin walaalayaal waxaan idinla wadaagayaa waddanka soomaaliland nin mar wasiir ka noqdo maxaa cabdillaahi cumar la yidhaahdo oo 50 sano ugu naanaysi jiray oo aan ingiriiska wada deganayn walaalo waayo la taliyihiisa arrimaha dabadda muuse biixi waa ninka qura ee u dirtay sarkaal qaabilsan soomaaliya ee uu farmaajeer la soo hadalsiiyey ee uu yidhi la dhiilgaree ee xamar ka tegay waa xog dhab ah allahu akbar allahu akbar allahu akbar bandanu badalu kulmiye badalu soomaaliland ha noolaato burco ha israacdo qaybintu ha dhacdo faquuqu ha dhaco qabyaaladu ha dhacdo kulmiye ha dhaco salaan qiimo badan kadib aad iyo aad baa ugu mahadsantiin reer wadan islaa u muujiseen cududiinna sidaa xisbiga isu barbar taagteen sidaa ugu heelantiin inaa u codaysaan taageeradaana siiseen waata kulmiye quusisay waata kulmiye ula quustay kulmiye laga badi kulmiye laga badi kulmiye laga badi kulmiye laga badi oo waxa caddaysay hadalkiisii shalay oo halka muuse ka yidhi ayaa caddaysay in laga badiyey ninka laga badiyaa wuu cadhoodaayo wuu filiqtamaa innagu filiqtami mayno waxaan leeyahay dadka reer wadani meel kasta ay joogaan anigoo ku hadlaya afka xisbiga iyo guud ahaanba inta samaa jecla Soomaaliland ha la ilaaliyo anshaxa ha la ilaaliyo sida kulmiye yeelayayaan la yeelin
wixii habsamay socodka doorashooyinka inaga xumeynaya wixii nabadgelyada inaga xumeynaya wixii dalka kala qaybinaya wixii dalka inaga kharibaya wixii dadkeena xumagelinaya ha laga dheeraado wadani wuxuu doonayaa Soomaaliland mida oo midaysan Soomaaliland mida oo walaalo oo gacmaha haysaysata buu doonayaa wadani wuxuu doonayaa Soomaaliland oo nabada Soomaaliland oo nabad oo sharci uu sareeyo buu doonayaa ugu dambeyntii waxa taageerayaasha oo horkacay mas'uuliyiinta xisbigaasi ku soo wareegay shaaraha magaalada Burco oo Cabdiraxmaan Ciise Television-ka caalamiga ah City Cable magaalada Burco